سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دغستي اليدا وذير هلكان دغسنيسان واذا عد عود كيس سي خاتمو واد كدغسنيسان موجوده اف ام 88.8 مغارده لاسعانو دياريرهيدا سيده كلا واحد نغا داونيسان تي في عالمي اه درويش تي في ومالينما حد 15 كي بيشي 2024 قودبدا وراركان ايدين هينانا وحا كميدا رئيس الوزراء حكومه الجمهوريه الفدرالكا الصوماليا مدن حمزه عبد البر او دافور hawlgelinta xarunta bangiga dhiga ee Muqdisho madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdiye uu hambalyeeyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal hoggaamiye ku xigeenka maamulka SSC Qaatumo oo kulan la qaatay wasiirro ka tirsan golaha fulinta maamulka Qaatumo oo safar shaqo ku tagay magaalada Buhol ee xarunta gobolka Cayn war cusub oo kasoo kordhay xiisada ciidanka BSF iyo Puntland warbaahinta Soomaaliyeed oo kaashanaysa UNSOM oo maanta Muqdisho ku qaatay tababar waa tahdiga siyaalintaas waxa ay aan qodobadii wararkan ugu door korona haatan ku soo dhawaada qodobadaasi oo kuwa kale oo faahfaahsan ريزول الزراء حكومة الجمهورية الفدرالكا الصومالية مدن حمزة عبد البر وضاف فريها والقلين تحارون تبنكي قديقة مقدشو فانت وركاس وحينا هي وريهنا محمود بوعمي رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمزة عبد البر وضاف فريها والقلين تحارون تبنكي قديقة قرنكا جات المامي مهمة أي حرون تنقل يضع هاي بلشادة الصومالية قارهان إن له دي كفلن أو lagu badbaadin karo nolosha dad badan oo u baahan daryeel caafimaad oo degdeg ah xaruntan bangiga dhiga ayaa ah mid casri ah oo laga hirgeliyay caasimadda isla markaana la dhigay mashiinada ugu dambeeyay oo casri ah ayaa la filayaa inay kaalin weyn ka qaataan sababta bixinta bukaanada u baahan dhiga iyadoo oo gacan weyn ka geysan doonaan yareynta helitaanka dhiig caafimaad qaba oo ku filan bukaanada رئيس الوزراء حمزة عبد البر ayaa sidoo kale waxa uu booqday isbitaalka Banaadir halkaas uu kormeeray qaybta dhiqidda kelyaha oo in la dhigay qalab casri ah isla markaasna si lacag la'aan ah bukaanada ugu adeegi doonta mudane حمزة عبد البر waxa uu xusay in horumarinta adeegyada caafimaadka ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda isagoo ku nuuxnuuxsaday in caafimaadka bulshadu uu yahay aasaaska horumarka ra'iisul wasaaraha ayaa ku booriyay shaqaalaha caafimaadka inay sii wadaan dadaalkooda si loo xaqiijiyo in adeegyada caafimaadku ay noqdaan kuwo waxtar leh oo gaaraha dhammaan bulshada Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn u mahadceliyay dowladda boqortooyada Sacuudiga Carabiga oo ka gacan siisay hirgelinta iyo dib u habaynta qaybaha caafimaadka xukuumadda dan qaran ayaa ku hawlan dardargelinta qorshayaasha horumarinta adeegyada caafimaadka si loo hagaajiyo tayada adeegyada caafimaadka ee dalka loona xaqiijiyo helitaanka adeegyo caafimaad oo dhan walba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdiye uu hambalyeeyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdiye uu hambalyeeyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University ayaa waxa hadaladiisa ka mid ah sida tan waxaad soo gasheen dadaal dheer oo ku sinaan karay mararka qaarkood inaad ku soo jirteen geedi socod tacliimeed oo ka badan 15 sano ilaa 20 sano gaari karay mararka qaar waxaad u soo halgamayseen inaad maanta xirataan goonka madaxa iyo garbaha idin saaran oo aad dareentaan ixtiraam iyo cizad naftiinu ay idin siinayso ixtiraam iyo cizo dadkiinu ay idin siinayaan sidaas si lamidana dadkiinu ay idin ka sugayaan عزة نفسك أدري ميسان إن أمدي إن أيدي الله ذاك الله يكدقو أقوان تأي أهمية ديدا وحاقوه الرئية أقوان يهنكو أما قفك التعليم تبرتي أيدينكو أدقوه الرئيسان مانت وحو قيب كان نقضاء كبعين تأيو هرمارين تبرشادة وكنو ليهاي أما لنو ليهاي hablaha iyo inamada halka soo fadhiya bulshada SSC Qaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay ka soo eegayaan uga fadhiyaan inay qayb lixaad ka qaataan horumarinta
nolosha deegaanada iyo geeyga Soomaaliyeed gabi ahaanba waa mid ka mid ah waajibaadka la doonayo inaad ka dhaxashaan tacliintii aad soo barateen ahmiyadda labaad ee laga tilmaamo aqoonta iyo barashadeeda laga helo waxa weeye abuuritaanka fursado camal oo wax ka bedeli karaya noloshiina koobaad idinka number 1 nolosha qoyskiina iyo ka bulshadiina intaba qodobka saddexaad aan tilmaami karaya waxa weeye qalin jabintan iyo jaamacaddan maanta aad ka qalin bedelanaysaan waxaad ka dhaxli doontaan kalsooni iyo ixtiraam idinku naftiina aad u haysaan aqoonta noocaas ah ee aad barateen ee aad waqtiga soo geliseen ummaddiinnu waa u hanweyn tahay waxaa u hanweyn waalidkii idin dhalay waxaa u hanweyn macallimiintii iyo maamulkii idin soo barbaariyey wax idin soo baray waxaa u hanweyn bulshadiina maanta ugu baahida badan ama u ooman inay helaan aqoon haqabla oo wax ka bedesha hab nololeedka bulshadeenna oo dhanba waxaan ku rajo weynahay inaad kaalinka dadku idinka soo eegayaan aad buuxin doontaan kana soo dhaalaali doontaan ilaahay idinkii waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guud ahaan hablaha reer SSC Khaatumo oo dhankii loo kacaba bulshadeenna hormuud u ah hadday shalay hablaheennu hormuud ka ahaayeen halgankeennii iyo deegaankeenna kan inuu helo xuquuqdiisa ayaa ka tashiga ah maantana hablaheennu waxay hormuud ka yihiin aqoontii iyo waxbarashadii iyo tacliintii waa ma ragma doon ardaydii toddobadii arday ee ugu sarreeyey shan baa habla ahaa oo maanta halinka qalin jabinaya oo kaalmaha koowaad iyo labaadba waxa galay laba hablood sidoo kale hogaamiyaha ayaa ka hadlay khayraadka ku duugan dhulka SSC Khaatumo isagoo sheegay wixii heshiis khayraad ah inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya shidaalku waa qayb ka mid ah khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna ilaahay ku mannaystay heshiisyada noocaas oo kale ah dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelisa iyo cidday siinayso innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo xuquuqdeena laynaga siiyo intaana waa ku haysanaa dowladda haddii ilaahay ka dhigo hadday ka baydhana waa iska qabanaynaa ceelka holhooleed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jira waxay ku urursan tahay dulucda ololaysa dhacay xeradan kuu fadhiya waxa wada lagu qaybsan karaya maaha wax inta samada qasabada laga soo rido la dalooshan karo la qaadan karaya maaha waa in lagugu yimaadaa muwaadinka reer SSCO lagaala xaajoodaa lagugu qanciyaa in dantaadu ku jirto danta ummadda Soomaalida ay ku jirto hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay wasiiro ka tirsan golaha fulinta maamulka Khaatumo oo safar shaqo ku tegay magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyaheena Maxamed Galaydin hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiini ayaa kulan kula qaatay xubno wasiiro ka tirsan golaha fulinta maamulka oo safar shaqo ku yimid magaalada Buuhoodle xubnaha wasiirada oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiqani Hiirid wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Yuusuf Salamaan Sancad wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Aadan Cabdullaahi Xasan iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha shaqada iyo shaqaalaha Mudane Jaamac Maxamed Mursal ayaa soo gaaray magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn socdaalka mas-uuliyiinta ayaa qayb ka ahaa shaqooyinkooda caadiga iyagoo daraasad ka sameynaya deegaanka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa hawlaha hortimanta wale maamulka gobolka war cusub oo kasoo kordhay xiisadda ciidanka BSF iyo Puntland faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyaheena Maxamed Galaydin
وركن نجس قارئ قبل كبري أي شيء جيني عن تكسي درس يحس دا ولا حس عدم هذا بيس أفتي مامل كبنت لان أكتر عن قرون كم جلاد بوصاس حرتو قبل كاسي واسكو قبتين لبض الدنا بيس أف أيام حالي مركل صوص عرتي دقنين علوس وحن سيا تكسي تدقنين تهوري أهين لقف قادو آجا قرون كبوصاسو سدوا كلنا أي سنجس ودي كرن ديارات هدول مات كا ورال كتلس كوا حالي الشعية وحال غش يا جاي إن أنا أولي حرس ما لقى قارئ أنت قرون كا أين وجد جيان شعب كي شركة هدول مات يضع تلسك بيس في السيجارة قد قد يرضاه دالو إيرلين يوتيوبين إيرلين وحمل الشركة دي هو كان سمو إذا أمر كودة إن يدو قادة دون توحي مسؤولة كدع هالكاسي خلاف كوغونا يا كدع شيء استعمال كقرون كي بيس في شكتي إن لودي دي عدم دي ده ين حتى لقد روفين ويا أسكرتها كدع عن طي وحنا بدل لان كودة سينا قرون كوبد شحر عيدان قرون كدي راه بوصاصو ما أهان دون قوب حر عيدا مقارة أما قوي سقارة وحنا قد قينا دمان شعب كله قرون كبوصاصو إن سقف وقادان قرون كديارة ده مقالة بوصاصو ما هندون قوب حرن حرع إذن أما قوس قارة أي اللي يقولوا قرال كسب حتى لسكا ما ملك الدولة ده بتلا أي أنا شباب كبحي ما نكور دقنين تعيلان كبيسف وحنا وسط كحر رغدا إنه وحالة ده يسكتشنا بوصاصو إذا لما كان يتهينا بتقليو وحنا ربنا إن شعبك مقالة إنه وقادان إنه سنشرنا بتقليو حمو وحنا قد قنا تذكرنا بتقليو در هذا وضع إن كف وقادان أيو رقدمية قبل كبري أرنتان يدربر دلسي حسيد حيوغانو لغد ريمي بوصاصو أي هرقود دقال معيدا مدى بيه سيفتا يكوو كلا يتابع سن مدحتويدا مامل كاسي وربعين تا سوماليا دو كاشن يسا يو ان سوم ومان تا مقدشا كو غاتي تاوبر قلا وربعين تا سوماليا دو كاشن يا حفيز كا يو ان سوماليا أي مان تا مقدشا كو غابتي تاوبر كو سابسن كرو غادي داقون تا يو حرفة دا ورياشا سوماليا تاوبر كان وحا كفا يدي سن دونا صدن يشن وريا وكا كلا سعود حرما وربعين تا دالكا وحا اونا سعون دونا سدح مالمود gudoomiyaha ku meelgaarka ah ee golaha warbaahinta qaranka mudane maxamed shiil oo ka hadlay tababarka ayaa faahfaahiyay ahmiyadda tababarkan iyo hawlaha hortabinta u leh ee golaha warbaahinta Soomaaliyeed tababarkan waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Xayir waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu golaha u leeyahay dalka isagoo wariyasha ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan tababarkan waa tahay dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudane intaas waxa ayaan war wixii dalka iyo dibadiisa naga soo gaaray warkaan idin soo tabinaya anigoo Saabir Siciid ah warkaan war la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo isma qaldanba oo xiiso leh.